عيديد سولتيلكو أي وهليان حلبانة قولها الديغان كارجيسا يا أقاسمها جود وزارة أرمها جودها أي حركة كتشري لسميال شدد لجهر جليه دجموين كعاصمة دا هي مشاريع ده هرمركة أو لجفلية عاصمة دا مشاريع ده نوكا كوبان اسمها سريبادو لاميو يجوبان لجفلية أديجة أرمها بالشدة وأم مشروع هرمرين تصدح ده صندود ولجهر جليه قبل ده دلكا ماير كعاصمة ده هرجيسا عبد الرحمن محمود عيديد سولتيلكو ayaa ka warramay ahmiyadda mashaariicdan uu leedahay bulshada isagoo maayirku ku dheeraaday in bulshadu ka faa'iideysato dhamaystirka dhismayaasha iyo mashaariicdan loo sameeyay dawladda hoosena ay diyaar u tahay horumarinta bilicda caasimadda iyo sidii loo taageeri lahaa bulshada danyarta looguna sameyn lahaa goobo ay ku ganacsadaan oo ay kala soo baxaan masaariiftooda agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamed Cumar Maal ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda mashaariicdan iyo sida ay bulshada baahi weyn ugu qabtay mashaariicdan noocan oo kala ah mashruuca saddexda sanadood ee horumarintana ay tallaabo dhinaca horumarka u qaaday bulshada Somaliland xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda iyo xogayaha fulinta dawladda hoose oo qayb ka ahaa fulinta mashaariicdan ayaa ka dheeraaday faa'iidada iyo ahmiyadda mashaariicdan iyagoo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysata hirgelinta iyo dhamaystirta hawshan baaxadda leh ee kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada gaar ahaan bulshada danyarta ee ku